ciyaaraha kala duwan oo lagu maamuusaya maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12 agosto ayaa galabtii lagu qabtay garoonka kubadda kolayga ee wish stadium magaalada muqdisho waxaana ka qayb qaadanayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo kala hogaaminaya kooxaha kala duwan sida kubadda kolayga iyo xarajiidka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay ciyaarahan fudud waxaana ka qayb galay daawashadeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre wasiirka amniga gudaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo boqolaal shacaba si dhallinyarada soomaalida ula qaybsadaan maalinta dhallinyarada adduunka xildhibaan luulay cabdi aadan iyo xildhibaan dahaba zuuso oo kala hogaaminayay laba kooxood oo dheelayay kubadda kolayga iyo xildhibaan ikraan yuusuf xirsi oo dhammaan ka wada tirsan golaha shacabka ayay dhallinyarada soomaalida ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka dalka ha laga faa'iidaysto dhallinyaradu waa xooggii dalka say dib nafsinta uga dib qaataana wacyigelina ha loo sameeyo mar walba sidoo kale wasiiradda waa u mahadcelinaya waxaan leeyahay wasiir hawsha aada wadi waa hawl wanaagsan dhallinyaro haddaad bannaanka jirtaan iyo haddaad baalayacna darbiyada u fadhidaan dowladdii dhaqaaqdaya soo gaara meesha la taaganya waa u jeedaan nabad iyo nolol adduunka intaad joogtid qof walba meel kastuu joogo wuu u baahan yahay nabad iyo nolol wuu ka mid ah wasiir ducaale waxaan kuu sheegaa ra-iisul wasaare maanta waxaa meesha ka soo kulmi guddoomiye taabi bahda isboortigaas kugu yimid waxaan leeyay soo dhawaada maadaama haween ay tahay aniga waxaan ahay ka mid gabdhaha isboortiga ekis ciyaadil gabdhaheena gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa dhallinyarada soomaalida ugu hambalyeeyey maalinta dhallinyarada adduunka dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan gaar ahaan muqdishaawiyiinta waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhallinyarada adduunka sidaa darteed waxaan rajaynaa inaan si wadajir uga faa'iideynaa rajaynaa insha allahu tacaala dad badan oo haddii aan kaftamo dhihi jira baroniya aqaanaa ama baaskada aqaanaa ma sheegaa magacooda laakiin maanta intaa lagu sheegayna inays waxba aqoon oo ay la fadhiyeen wasiirka amniga gudaha xildhibaan maxamed abuukar islow ducaali iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya xildhibaan khadiija maxamed diriyo oo iyagana ka hadlay gabagabadii ciyaaraha ayaa xusay in dhallinyarada soomaaliyeed ay la qaybsanayaan maalinta dhallinyarada adduunka ciyaarahan ay qayb ka yihiin munaasabadaha waaweyn ee loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada adduunka kaabayga joogo mudane ra-iisul wasaare ciyaarahan waxaa loogu talagalay in oo logala qayb qaato munaasabadaha kala duwan ee lagu xusaayo maalinta dhallinyarada adduunka kooxihii iyo shakhsiyaadkii ku guuleystayna gabagabada habeen dambe abaalmarinadooda la siin doonaa waxaan u hambalyeenaa kooxda midnimo isla markaasna waxaan u hambalyeenaa kooxda nabad iyo nolol ee ku guuleysta xarajidka marka aniga guddoomiyaha barbardhac baan ahay welilkamarkaan tartami doonaa dulaayadaad waa mahadsan tihiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aniga gaar ahaan way taabanaysaa isboorti waa ka mid ahaa berisamaadka